garab ka dhalinyarada xisbiga muhaafidka ee kulmiyey oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga ayaa markii ugu horeysay waxay shaaca ka qaadeen xilliga u dhici doono shirweynaha garab ka dhalinyarada ee xisbiga kulmiyey waxaana ugu baaqeen dhamaan ergooyinka ka soo qayb galaya shirweynaha garab ka dhalinyarada ee kulmiyey inay ilaaliyaan waqtiga waa kan gudoomiyaha garab ka dhalinyarada ee xisbiga kulmiyey oo ka hadlaya arrinta ugu horeyn garab kan dhalinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiye kadib markii uu wada tashi ballaaran la yeeshay hoggaanka xisbiga waxaa lagama maarmaan noqotay qabashada shirweyne qaran oo ay garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye isugu yimaadaan haddaba maanta oo ah maalin arbaca taariikhduna tahay 14kii bishii 2012 2016 waxaanu halkan oo ah xaruntii dhexe xisbiga kulmiye ku qabanaynaa ama kaga dhawaaqaynaa shirweynihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiye waxaan doonayaa inaan wax yar idinka taabto ujeedooyinka shirkaas oo kale in shirka waxaa ka qayb gelaya ergo ka kala imanaysa 14 gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo degmooyinkooda iyo weliba dhalinyarada qurba jooga ah iyaguna qayb lixaada kuloo ka soo qayb gelaya ergadaas oo matalaysa dhammaan dhalinyarada xisbiga kulmiye meel kastoo ay joogto dibadda iyo gudaha shirkan waxaa lagu falanqayn doonaa lagana tashanaya siyaasadda iyo qorshayaasha ku wajahan mustaqbalka iyo horumarka dhalinyarada taasoo natiijada ka soo baxdana lagu dari doono barnaamijka iyo manifestada xisbiga kulmiye haddii la yidhaahdo shirkan waxaa lagu dejinayaa istaraatiijiyadda ololaha doorashada xisbiga kulmiye ee ku wajahan dhinaca dhalinyarada ugu dambeyna shirka waxaa kale oo lagu dardargelinayaa isku xidhnaanta wada shaqaynta iyo isdhexgalka dhalinyarada xisbiga kulmiye min heer degmo heer gobol ilaa iyo heer qaran shirku shirweynaha aan walaalayaal qordaynay shirkaasi wuxuu qabsoomayaa haddii ilaahay yidhaahdo 18 bishan 2012 haddii ilaahay yidhaahdo maalinta axada inagu soo wajahan insha allahu tacaala sidoo kale garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye waxay iska fogeeyeen eedo iyo weliba dacwado uga yimid xisbiga mucaaradka wadani waxaan isleeyahay waa garab ka firfircoon xisbiga wadani intiisa kale xisbiga wadani uma haysto xisbi mucaarad aniga marka laga tago garabka dhalinyarada محمد عمر عبد الله محمد دارق كلسن تي في مجلة هرقيسة